كحنا وبدأ عصت 24 تي في أفاياك حسبيق معارض كاي وطني برخط شامع بطون يا مانتا بوغدي قريقة عبد المالك موسى علدان وكدقين يهي مقالة برعو تاسوي كوهل نيقار كميدة ورباهين تا قبل كتقدير وغورين تيوحا ورباهين تلاها اللي أحمد موسى سكار وكميدة ورباهين تا قبل كتقدير مانتا لبدي سن عرورة مدوا بيلا نويسوغو دوبنا يهي دارت midina waxa weyn waa caadi oo isagoo xiran bay dhalat waarin qiimeyntiida leh ka gobol ahaan ka saxaafad ahaan waarin aad iyo aad iyo aad noo damqaysa runtii abdimaalik waxaan jeclaan lahayn maadaama isagoo xiran afartan baxday ilmihiisa yar afartan baxay inaanu inta dhaafina afartan ka wixii ka dambeeya waxaan codsanaynaa in riyadiisu helo madaxweynuhu noo soo daayay ninkaas xufigaas samfala sida caruurtiisu ugu baahantay baan malaayiin bulshada oo kale oo u adeegi jiray oo dan yar ahaan ay ugu baahan yihiin sidoo kale waxaan maanta magaalada Hargeysa ka yimo Cabdimaalik caruurtiisa inuu soo booqdo u yimi aqoon yahan afayeen barxad waxaanu leenahay kusoo intaasi kadib waxa isaguna hadlay afayeenka xisbiga mucaaradka ee wadani barxad jaamac batoon waxaana hadaladiisii kamid ahaa awalan ilaahay subxana wa taala ayaa mahadle fursad noo siiyay qoyskii abdimaalik sheekh muuse cundoon marwadiisa aasiya iyo awlaadiisa caadil iyo bilan inaanu ku soo booqano baradooda ay ka degan yihiin magaalada burco waxaan u mahadcelinayaa runtii bahda saxaafadda gobolka Togdheer oo mas'uuliyad khaas ah iska saaray arrinka qoyska arrinta Cabdimaalik oo arrin runtii damqashay daran gaar leh saaxadda shakar sheegay ilmaha dhabtaan ku hayaana isagoo dhumanaya buu dhashay ilmaha marwadiisu dhabtaa ku haysaana isagoo xidhan buu dhashay buhliyo waalid baa bartan ka muuqda arintan anagu ugu nimid ma hawo siyaasiya wax siyaasada kuma tacalluqdo waxaan baareyna waa wajhi insaaniyadeed sababta saa u leeyahay waxa weeyaan Cabdimaalik siyaasa shaqo kuma lahayn wuxuu ku suntanaa uu hormuud ka ahaa uu adeegidda danyarta dayacnay gobolka xitaa xayawaanka suxufiga wax ka qabanaya buu ahaa wuxuu ahaa ninka inta qof ee ogtihiin ilaahay sababtiisa noloshooda ku bedelay ninkii waa allahay silsiladaysnaa dameerkii lugta la'aa hanti gobolkani dheeraa gobollada kale soomaaliland buu Cabdimaalik ahaa qofka dad muxsiniina waxtarana in isagana wax la taraa muhiim bay tahay ixsaankuna ama samafalkuna وشيء إلهي سبحانه وتعالى إن بدن ذاتك مؤمنين تاكوا أمانا ورطا آبها أولادي ساكا مقان إن حرية دي سيهلو ولسو دايو وكو آبها أمدا سومال لان كمقانا كحران قبل كا توغلير دين يرتي دي كحران مساكين تي دي كحران إن حرية دي سيهلو وطلبات مدحونا اتش مرية دي سومال لان مدن موسى بيحي عبدي mudan madaxweyne anigu xoolana ka cusan maayo xilna ka cusan maayo laakiin waxaan kaa cusanayaa inaad nagu xurmayso ood Cabdimaalik muuse cundoon xorriyadiisu soo celiso ilaahay adigana a kugu dambi dhaafo qoyskaana kaga farx qalinkii qarankaada gacanta ku haya waxaanu ku leenahay annagoo ixtiraam iyo qadarin ku haynaa codsigayaga ajiib maxamed siciid gaxnagu telefishinka caalamiga badacas burco